boqolaal ka mid ah dadka caasimada Hirshabeelle ee Jowhar, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada kan gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil ciidan, la taliyayaal, guddoomiyeyaal heerarkooda kala duwan, xildhibaano iyo wasiiro, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Shabeelle ayaa maamusay munaasabad lagu maamusayay 63 guuradii ka soo wareegatay israacii iyo weliba xurriyaddii Soomaaliya 1960-kii. ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa lagu soo bandhigay iyada oo ay xusid mudan tahay in kooxo aanan kala dhicin ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaro soo jireen ahaa. shirbka oo ka mid ah ciyaaraha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isagana lagu soo bandhigay. guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo kan cadaaladda ayaa goobta ka jeediyay kelmado. caawo kale waxay tahay Soomaaliya maalintay qaadatay xornimo ama calan Soomaaliyeed la taagay, lagu midoobay Soomaaliyana ay noqotay Soomaalida la yaqaano oo aan maanta nahay. guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan ayaa ka sheekeynaya ahmiyadda maalintan. caawa oo ay ku beegan tahay habeenkii xurriyadda 63 sanana ka soo wareegtay, waa habeenkii ay isku biiraan gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, waa habeen ku astaysan midow. waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, hambalyo, hambalyo, hambalyo. madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo nuxurkeedu ahaa midnimo. Allah ayaan u mahadcelinaynaa ee na siiya nabadgelyadan aan xilligan ku xafladayayno annaga oo xusayno 1 Luulyo 63 buuradii ka soo wareegtay midowgii gobollada koonfur ee waqooyi. waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddigii qabanqaabadan soo qabanqaabiyey xafladan wanaagga badan ka shaqeeyey, iyo ciidamadii amniga ka shaqeynaya, saraakiishii ciidamadii qalabka sida qaybooda kala duwan, iyo bulsho weyntan caawa halkan isugu timid iigoo weynaynayo sanad guuradan. waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, ilaahay idinka abaal mariyo wanaagga aad samayseen. caawa ummadda Hirshabeelle 3 xafladood ayay u tahay. xafladda 63 sanad guuradiya ee 1 Luulyo iyo ciidu adxa oo ku jirno ciidiya, iyo halgankii ummadda Hirshabeelle ay kula dagaalamaysa kooxaha qabaliinta oo sanad jirsaday, oo maanta oo kale dad abaabulkeedii dadaalkeedii la bilaabay. 3 xafladood ayay caawa loo tahay. hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. waxaan rabaa inaan u baaqo ummadda ku abtirsato dowladda Hirshabeelle, ummadda dowladda Hirshabeelle ku abtirsato. waxaan u baaqayaa Hirshabeelle aan ka shaqeyno horumarkeeda, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay horumarka, iyo hadday tahay degenaanta iyo dib u dhiska, intaba aan ka shaqeyno cid kasta deegaankan iyo dadkan u dhalatay ummadda Hirshabeelle. waxaan u sheegayaa qaybtay ka qaadan kartaa ka qaadato. waxaana xaqiiqa dowlad goboleed kale naqabeen ee mana ahan Hirshabeelle xisbi laga baxaye, waa sidaad ugu dhalatay deegaankan, waad ku jiray intaad nooshahay. qaybtaada ka qaado taladaada, annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan u nuglaano
تلاكستا يفكر كستان ولا كيان الله أقول له بلاد دورنا هدي لا يرانا كنا قدو ودلا شدا هيرشبال هاشدا يدو ما أهل واحد ما أنا يه لكن قف كستو مسؤولية هاي سبب دو كامرة إلا هذا هي مدة قفتو أي مسؤولية هاي سنة حلو ولا شقيه سهر مر لو جارو متك بري ما هاي لما ولا شقيه وهي قدام تاي دات كي يدعان كي قدام تاي إلا وده شقيه قدام بين ساعدها هي سوقيرتي لبي يتبان ساعة ساق لحى على إنك جمهورية دفتر على كسومالي أيان الله ساري على كأي سارينا أنت كأنه وسيط بس ترى نادير رالي خنوم محمد ياسين مهدي محمد غلفا يونيفرسال تي في مجلة الجوهر.